Nin hubaysan oo la sheegay inuu ka tirsanaa militariga dalka Canada ayay booliiska dalkaasi qabteen ka gadaale markii uu isku dayay inuu xoog ku soo galo guriga ra'iisul wasaaraha dalkaasi uu ka degan yahay magaalada Ottawa. Ninka weerarka geystay ayaa xoog ku jirsiiyay gaari uu watay albaabka laga soo galo qasriga uu sida ku meel gaarka u degan yahay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Canada ka hor inta aysan qabanin booliiska oo cudud ciidan u adeegsaday qabashadiisa. Balse dhacdadaasi markii ay dhacaysay isla markaana ninkani uu soo weerarayay qasriga ra'iisul wasaaraha iyo xubnaha kale ee qoyskiisa waa ay ka maqnaayeen guriga. Booliiska dalkaasina ma uusan bixin warbixin intaasi ka dheeri ah. Booliiska ayaa shaaciyay in ninkaasi uu ka tirsanaa ciidamada militariga dalka Canada isla markaana haatan ay ku hayaan baaritaan, dhowaana ay shaacin doonaan magaciisa, goobta uu ka howlgeli jiray iyo weliba darajada ciidan ee uu sito. Waxayna booliiska intaasi ku dareen in dhacdadan baaritaankeeda ay la kaashan doonaan taliska militariga oo aan looga maarmi doonin maadaama ninka falkani geystay uu ahaa xubin ka tirsan ciidamada militariga. TV-ga qaranka Canada ayaa tilmaamay in burbur xooggan uu soo gaaray albaabka hore ee hoyga laga soo galo ra'iisul wasaaraha qasriga uu degan yahay. Waxa uuna TV-ga intaasi ku daray in ninkan oo ku hubaysnaa dhowr qori uu soo jaray masaafo dhan 1,900 kiiloomitir si uu falkan u fuliyo, balse markii dambe asagoon wax khasaare ah geysan ayuu isku soo dhiibay booliiska sida uu baahiyay TV-ga dalkaasi.